gudoomiye ku xigeenka howlaha guud ee maamulka gobolka Banaadir injineer Cumar Cali Cabdi iyo gudoomiye ku xigeenka arrimaha bulshada gobolka Banaadir Basmaac Cabdi Dakeeti ayaa kulan degdeg ah la qaatay maamulada degmooyinka ee uu sida gaarka u saameeyay roobkii da'ay, iyagoo gudoomiyashii ay la kulmeen ku amray in ay dardar geliyaan gurmadka loo sameynayo bulshada ay saameeyeen roobkii magaalada Muqdisho ka da'ay saacadihii la soo dhaafay. Qaybta howlaha guud ee dowladda hoose xamar ayaa sidoo kale wadooyinka caasimadda ka waday howla biyaha iyo carada looga qaadayay wadooyinka magaalada si ay u fududaato isku socodka gaadiidka iyo bulshada. Waxaa sidoo kale biyaha laga qaadayay waraha lagu keydiyo daadadka roobka. Mas-uuliyiinta ayaa sidoo kale howla kormeera ku sameeyay degmooyinka Muqdisho si ay u kuurgalaan saameynta uu geystay roobka iyo dadaalada socda ee lagu horumarinaya nolosha qoysaska danta yar iyo sidoo kale dib u hagaajinta caasimadda. Gudoomiyaha degmada Hoodan ee gobolka Banaadir Cabdixakiin Dhagajuun ayaa ka warbixiyay kulankii ay yeesheen maamulada degmooyinka iyo sidoo kale mas-uuliyiinta maamul gobolka. Waxaan ku suganahay xarunta degmada Hoodan. Waxaa jiray kormeer 17 degmo lagu marayay oo ku soo idlaaday xaruntan. Madaxda faahfaahintiisa kala bixi doonta. Annaga ujeedooyinka ugu muhiimsan oo isku imaadaan waxay ahayd dhibaatooyinkii roobka oo geystay sidii xal waara looga gaari lahay. Arrinta roobka marar badan soo laalaabatay. Cabashada aan madaxda u gudbinana waa midaan hadda u wada joogno. Waxaan rajaynaynaa in wax badan laga qaban doono biyaha laamiyada iyo waraha iyo meelaha ay fadhiyaan iyo wadooyinka burburiyey dhammaan waa laga wada siman yahay gobolka Banaadir 17 degmo. Gudoomiye ku xigeenka arrimaha bulshada ee gobolka Banaadir Basmaac Cabdi Dakeeti ayaa ka hadashay dadaalada socda uu maamulka gobolka Banaadir ku xoojinayo horumarinta caasimadda iyo gurmadka. Raxmadda Alle uu keenana iyo kheyrka Allena ee cidka laabanaysa ma lahan, waa inaan ku xamdinaa ku shukrinaa bulshada intiisa kalena iyo ganacsatada iyo cid walba oo Ilaahay wax u dhiibayna dadka masaakiinta ah oo u baahan in la gacan qabto ama la samato bixiyo cid wal kastoo muwaadin Soomaaliyeed inuu u gargaaro dadkaasiti. Annaga tan maamul ahaan gobol Banaadir ahaan kaalin teeni inaan gudano oo bulshadii ku nooleed magaaladaaneeti inaan ka hortagno intuusa roobka imaanin ka hor. Sidaad arkaysaan howlaha guud howlo badan ayay hayaan. Bulaacadihii ayaa laga shaqaynaa, warihii ayaa laga shaqaynaa, wadooyinkii biyaha fariista ayaa laga shaqaynaa. Maamulka gobolka Banaadir shaqooyinkii loogu talagalay gurmadka ahaa waaxda gurmadkan ay u taagan yihiin har iyo habeen ayaan wadnaa. Gudoomiye ku xigeenka howlaha guud ee maamulka gobolka Banaadir injineer Cumar Cali Cabdi ayaa tilmaamay in maamulka gobolka Banaadir ay ka go'an tahay garab istaaga qoysaska danta yar ee ku nool magaalada Muqdisho iyo sidoo kale dib u soo celinta bilicda caasimadda. Dad wax gaaray ma jiraan inta hadda aan heyno, laakiin guryo burburay ayaa jiro oo laga soo saaray dadkooda. Sidoo kale waxaa jira laamiyo burburay iyo wadooyin. Insha allahu tacaala waxaan hadda u joogno iyo shirka maanta aan u fadhinaa wuxuu yahay in sida lagu soo dhisi lahaa dib u dhactir lagu soo sameyn lahaa inaan ka shaqeyno, inaan annaga isku tashanno. Sidoo kale waxaad arkaysaan kormeerkeena ku saabsanaa biyaha meelaha ay fadhiyaan ee waraha. Hadda waxaa ku jira booyado oo aad arkaysaan in maaragtay biyaha ay dhuuqayaan. Sidoo kale warta number 4 kilometer 4 iyo Siigaale iyo Hilaac oo kusoo fatahday Ceelqalowna, insha allahu tacaala saacadaha soo socdaan ka shaqeyn doonaa hadduu Ilaahay raali ka noqdo. Sida ugu dhaqsiyaha badanla ayaan ku gaari doonaa meel kasta oo xiran hadduu Ilaahay raali ka noqdo. Inta tabarteena ah Nuur Suciid Taliil, warbaahinta qaranka Soomaaliyeed, magaalada Muqdisho.